بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعلو ونكسن داو ديال الكن ونحر كوراركا ديات كو عصوب تاي كو صوب بيرو كم النقو داو دياشا كو حران لي غري شر غري اراه دي وحي كلا تاي كديبا ديغو لو داقي ساحي بدا دعضو ين كور بحنا دا هل كران دي كو قسو قد بندو نو عديا لو ين رالو كان نقضو وحيا باع دابا دون تان وحا كم النقو دونا قار كم دا مشرحين تا كراستو دو تالو بوساسو او ولا حوغن موجن ايا maxay tahay walaacoodu waxa uu daaran yahay halkan ayaan idinkugu bidhaamin doonaa guddida doorashadana waxa ay ka hadleen ama ay ku hanjabeen talaabo adag hadii la qaban waayo doorashada garbahaari maxay tahay talaabada ay qaadi doonaan doorashada saddex kursi oo aan lagu tartamin oo maanta ka dhacday Kismaayo waxaan idin soo gudbin doonaa doorashada halka ka dhacday xaggee loo diray ciidamo hubaysan tiro badan oo maanta laga sagootiyo garoonka Baydhabo waxaan idin soo gudbin doonaa cutubyada ciidankaasi halkee bay ku wajahan yihiin xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska nagu xirano qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawad doontaan barnaamij wareedkan haddii aad la weynaraal uu ka noqdo halkan waa nuxurka wararka ku soo biir subscribe saar gambaleelka furo le grey share grey aaraahdaada iyo waxay kula tahay in ka dhiibo qaar ka mid ah musharaxiinta kuraastoodu taalo boosaaso ayaa walaac xoogan muujinaya warsaxaafadeed kasoo baxay qaar ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka ee kuraastoodu taalo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa walaac ka muujiyay sida loo xulayo ergada doorashada kuraasta ay doonayaan iyo amniga goobta lagu qabanayo doorashadooda. Warsaxaafadeedka oo ay markaas ogeysiiyeen Ra'iisul Wasaare Roble guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland iyo isimada ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay shaacinta markaasi 16 kursi ee taalo Boosaaso waxaana ay ku sheegeen qodobada ay ka cabanayaan 1. Goobta loo asteeyay in doorashadu ka dhacdo 2. Soo xulitaanka ergooyinka beelaha 3. Madax banaanida ay haystaan beeluhu iyo amniga doorashada. Kadib markii aan xaqiijinay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee 16 kursi lagu qabanayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo 2 tendo weyn laga dhexdhisay gudaha garoonka diyaaradaha ayaan aragnay in ay tahay mid aan sinnaba loo aqbali karin oo baal marsan goobihii horay markaasi loogu asteeyay ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo xarunta Mandeq. Gudoomiyaha waa garoomada diyaaraduhu waa meel bulshada loogu markaasi adeego xeerarka caalamiga ah ee hay'adda duulista rayidka ee ICAO ayaa reebaya in loo adeegsado dana ka baxsan duulimaadyada iyo kuwa gaar ah oo ka baxsan danaha loogu talagalay ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka musharaxiinta oo aad u dheer ayaa sidoo kale lagu sheegay in amniga garoonka diyaaradaha ee Boosaaso aysan sugin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Puntland laguna wareejiyay ciidanka BMBF oo ah ciidan ay weli gacanta ku hayaan dowladda shisheeye kuwaas oo meelna ka soo gelin amniga doorashada. Isimada ayaa waxay ugu baaqeen in isimada fadhigoodu yahay gobolka Bari ay door muhiim ah ka qaataan doorashada maadaama gobolkani yahay mid xasaasi ah hubiyaan daahfurnaanta iyo xornimada doorashada. Sidoo kale waxa ugu baaqeen isimada gobolka inay ku dhawaaqaan guddi soo xulitaanka ergooyinka si beeluhu isugu diyaariyaan kuraasta ay leeyihiin. Sidoo kale isimada nabaddoonnada iyo bulshada rayidku hubiyaan wax sax ahaanshiyaha ergooyinka codeynaya. Guddida doorashooyinka Puntland waxaan ugu baaqeynaa inay dhexdhexaad u noqdaan musharaxiinta beelaha kala duwan oo ay qabtaan doorasho hufan oo daahfuran saxaafaduna goobjoog ka tahay sida lagu heshiiyey. Waxaan ugu digaynaa in ay qayb ka noqdaan in lagu tagrifalo kuraasta beeluhu iska leeyihiin oo ay wax ka fududeeyaan ama sahlaan in musharrax gaar ah loogu shubo. Ugu dambeyn musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ee taalla Boosaaso waxa ay sheegeen in gobolka Bari uu yahay mid xasaasi ah oo weli la daalaa dhacaya dhibaatooyinkii ka dhacay dhowaan oo aan si rasmi ah looga heshiin. Waxayna ka dalbadeen guddiyada doorashooyinka Puntland inay doorashada ku soo celiyaan halkii horey loogu sheegay ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo xarunta Mandeq ayna amnigeeda sugaan ciidankii lagu heshiiyey ee booliska Boosaaso ee Puntland. Dhankoodana ay diyaar u yihiin doorasho u dhacda si wanaagsan, ergooyinka beeluhu sax yihiin oo madax bannaan yihiin, isimada iyo nabadoonaduna ay kor joogto ka yihiin saxaafaduna u furan tahay ayaa lagu yiri. Waxaa soo saaray musharaxiinta kale ah Ismaaciil Saciid ow Muuse, Dhaktar Zakariya Maxamuud Xaaji,
جمال محمد حسن وزير قرشان تاع عبد الرحمن شيخ احمد هبر و سعيد حسين عيد برهان آذن او عبدي محمود حير ابراهيم مشرحين تاع سيانا مركز كوس هنا او سو ساري داود صاحب قدد دورشوين كا ياكو هنجبي تلابا عدك إنا كاقادي دونان هدي لغو قبن وايا دورشة دا قربهاري معلمي اللا صور دافا وحاسيد در در لما ملقبالي دا دقار وغاسو عطي دورشة دا قلاع شعب كا بارلمان كا عصوب اي فدرال كا سوماليا يدا هوري لغو يشي يي إن لغو سو قبا قبا يو شان إلا باتن كان بيشان فبرايو وعن إلا يهد دا لدورتي بقول كيبا كوتون يشان وعيابي لغو يشي يي وحاكمي دها إن ما ملقبالي تكستال لباد ديگان دورشة لغو قبتو doorashooyinka xubnaha aqalka hoose hase yeeshee waxa hadda muuqata in caqabadi ka jirto magaalada Garbahaar iyo gobolka Gedo hadaba arintan sida laga yeelayo waxa ay markaasii arimahaasi ka hadlay gudida waafayanka gudida doorashada heer federaal Ahmed Aden Zafina waxaana uu sheegay in hadii koorum ku buuxsamo ay dooranayaan gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinaynin khilaafka siyaasadeed ee Garbahaar runtii caqabada ka jirta Garbahaaray waa caqabad siyaasadeed doorashadana waxa halka ka soo markaas soo gaarsiyay khilaafka halka ka jira waxaad ogeydeen shirarkii dhusumreeb 1 2 iyo 3 qaarna ay fashilmeen qaarna ay guuleysteen khilaafku ugu weyn waxa uu ka tagnaa kuraasta lagu soo dooranayo ilaa haddana xal siyaasadeed oo dhameystiran laga ma gaarin welina waa lagu kala aragti duwan yahay ayuu yiri Safina gudida doorashada hadii aanu nahay kooramku haddii uu ila buuxsamo xilibanadaasna aanu xal laga gaarin caqabad dalka ku sii ahaan mayaan khilaafadaasi oo horey markaasii looga sii soconaya doorashada gudoonka iyo kan madaxweynaha waa la dooranayaa ayuu yiri Zafina ayaa tibaaxay in haddii madaxda isku haysa xilibanadaas oo doorashadooda xalin markaasii laga gudbayo doorashada Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi ah iyadoo kuraas badan ka doortay in qiyaas ahaan gaaraya 100% iyo 5 shalay waxaa la soo dhameystiray doorashada 26 kursi ee deegaan doorashadooda ee magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ay markaasii maamulkan noqonaya maamulkii ugu horeeyay ee soo idlaya doorashada deegaan doorashadooda labaad inkastoo ay jireen cabashooyin ka soo baxay musharrixiin kuraastoodu tiilay Baraawe oo qarkood sheegaba in laga hor istaagay in halkaas ay gaaraan 3 kursi oo aan lagu tartamin ayaa maanta doorashadoodu ka dhacday Kismaayo. Jimcahan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland waxaa ka dhacday doorashada 3 kursi oo aan lagu tartamin kadib markii ay is casileen musharrixiintii malxiiska ahaa. Kursiga ugu horeeyo ee lagu doortay maanta magaalada Kismaayo ayaa ah Hoob 132 oo markaasii hore ugu fadhiyay Ibrahim Maxamed Xuseen Buule waxaana ku guuleystay Cadar Xuseen waa Cadar Xareed Jibriil kadib markay u tanaasushay Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo la tartami lahayd cod gacantaaga ayaa waxa Cadar ugu codayay 98 dargo ku sugnayd goobta doorashada kursiga labaad ee Hoob Eber 92 oo uu ku fadhiyay gudoomiyaha gudida maaliyadda ee golaha shacabka Maxamuud Cabdullaahi Siraaji ayaa waxa maanta ku guuleystay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda ra'iisul wasaare qeyre Saadiq Cabdullaahi Cabdi kadib markii uu tanaasulay Cabdullaahi Aadan Cabdi oo la tartami lahaa xildhibaan Saadiq Cabdullaahi Cabdi ayaa cod gacantaaga waxa ugu codayay dhammaan ergada goobta ku sugnayd oo gaaraysay 101 ergo kursiga saddexaad ee Hoob 23 oo uu horey ugu fadhiyay Cali Maxamed Muuse ayaa waxa maanta ku guuleystay Nasre Mahdi Caraale kadib markii ay tanaasushay Sahra Cabdi Cilmi oo la tartami lahayd waxaana cod gacantaaga ugu codayay Nasre Mahdi Caraale 100 erga marka cod kale la sheegay inuu ka aamusay qofkii lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ku socota si xoog leh waxaana waqtigii lagu heshiiyay in lagu dhameystiro ka dhiman wax ka yar 10 maalin waxaana muuqatay in waqtigaasi lagu soo gabagabeen kareen in doorashada gudida doorashada ayaa ku adkaystay in waqtiga loo qabtay in lagu soo dhameystiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu dhameystiri doono ciidan ayaa hubaysan ayaa la qaaday hadaba halkeen loo qaaday taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraya guuta Maxamed Sheikh Cabdullaahi Ciirow ayaa maanta garoonka diyaaradaha Beedhabo ka soo gootiyay gudubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka militariga ka tirsan ee ku wajahan degmada Diinsoor ee gobolka Bay iyadoo lagu talagalay inay xoojaan ciidanka halkaas ku sugan waxaana uu taliyaha saraakiisha ciidanka ku booriyay cadawga nabadiidka Al-Shabaab ay ka sifiyaan deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa lagu yiri qoraal soo baxay
halkan waa nuxurkeenna baa diino.